Itoobiya oo wajji gabaxi ugu weynaa kala kulantay laba shir oo muhiim ahaa oo labadaba shalay dhacay. Wajji gabax iyo ceeb ayaa Itoobiya labadii shirba ka soo raacay. Laba shir oo muhiim ah ayay ahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya oo way wada fadhiyeen. Waxa weeye caalamka dhan baa fadhiyay, madax caalamka ka kala socotay baa fadhiday. Ceebtii ugu weynayd iyo wajji gabaxi ugu weynaa ayayna Itoobiya halka kala hoyatay. labada shir mid waxa weeye golaha amaanka ee qaramada midoobay Itoobiyana waa fadhiday, Soomaaliyana waa fadhiday. Dhaleecaynta iyo weliba cambaaraynta iyo canaanba dusha loo saaray Itoobiya, iyadoo waxa weeye xaggana uusan dhowrayn xaggana aysan dhowraynin ayaa Itoobiya halka ka soo dhamaan dhabatay oo ay ka soo kacday. Waxaana halkan ku dul istaagi doonaa qodobada halkaasi looga hadlay iyo go'aanada culus ee markii ugu dambeysay golaha amaanka ee qaramada midoobay ay ka qaateen xadgudubka Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Shirka labaadna wuxuu ahaa shirkii Talyaaniga iyo madaxda Afrika. Shirka Talyaaniga iyo madaxda Afrika, Itoobiyana waa fadhiday, Soomaaliyana waa fadhiday. 15 madaxweyne in ka badan oo Afrikaana baa fadhiyey, 8 ra'iisul wasaare in ka badan oo Afrikaana fadhiday. Talyaaniga iyo waxa uuna u dhexeeyey madaxda Afrika dhowrkii sanaba barbaa la qabtaa kulli wada ogsoontiin intiina badan, waana iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ayuu ku magacaaban yahay. Shirkaana Itoobiya waxay kala kulantay wajji gabaxi ugu weynaa iyo ceebtii ugu weynayd ayaa iyadana ka soo raacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu taabtay meelo madaxdii halkaasi ka soo qayb gashay Talyaaniga iyo kuwa Afrikaba ka ilmaysiisay ayuu taabtay. Waxa uu jeediyey khudbad taariikhi ah oo madaxdu ay wada foorarsadeen oo Itoobiya waxay kaga jawaabtay ay garan weyday Talyaanigana caqabad ku noqotay iskaashigii uu Afrika ka doonahay. Iskaashigii uu Afrika ka doonaya iyadana waan ini dulmari, waana dul istaagaynaa. Muuqaalka layk saara, sheer gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha allahu tacaala. Waa guul weyn weeye, Soomaaliya guusha labadaba guul weyn ka gaadhay, iyadoo hadde markii horeba laga galdarnaa, haddanana way tabar yar tahay baa lalahaaye. Itoobiya maxaa gaadhay marka, maxaa gaadhay, maxaa idinla muuqday idinku, maxaa gaadhay, maxaad u aragtaan? Waa waxaysan ka soo kaban doonin 100 sano oo hadda soo socota, haddii xataa Soomaaliya ay leeshiiso. Waan dul istaagaynaa, muuqaalka layk saara, fogeeya idinkana insha allahu tacaala. Aynu ku bilownay laba shir oo muhiim ah ayaa shalay dhacay. Mid waxa uu ahaa shirkii qaramada midoobay, golaha amaanka ee qaramada midoobay, Soomaaliyana waa fadhiday, Itoobiyana waa fadhiday, labadaba waa fadhiyeen. Shirkaasi waxaa lagu soo qaatay xadgudubka Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya ee dhuleed iyo badeed ee ay ku soo xadgudubtay baa lagu soo qaatay. Inagu halkan baa inaga quseeye, wixii kale looga arinsanayay waxba inagama gelin. Halkan baa inoo daran, inagu halkaasaan ka abaaraynaa. Madaxdii halkaasi ka soo qayb gashay golaha amaanka ee qaramada midoobay waxay cambaarayn iyo dhaleecayn dusha uga tuureen Itoobiya. Waxa ay sheegeen Itoobiya inay arrintaa ka laabato, marnana aan la aqbali karin waddan waddan kale ku soo xadgudba. Soohdin maanta waxa weeye waddamo ay isku haystaan aysan jirin. Horey loogu kala baxay 1940-kii ay ugu dambeysay, waddan walbana dhulkiisa iyo soohdintiisu uu cad yahay, loona baahan yahay inuu waddan walba waddanka kale uu ixtiraamo oo waxa weeye uu ku ixtiraamo madax banaanidiisa dhuleed, badeed iyo cireedba. Oo waddan wadda is ixtiraam waxa weeye meel walba lagu gaari karo, laakiin loo baahnay inaanaa kaa awood badan iyo anaa kaa ciidan badan iyo waa inaan dadkayda wax u helaa iyo dadkaada wixiisa aan ka qaataa arrintaa inaysan macquul ahayn ayay qaramada midoobay waxa weeye golaha amaanka qaramada midoobay laysla soo qaaday. Itoobiya canaan baa loo jeediyey madaxdii hadashay oo dhan ka laaba arrintaasaa layidhi, ka leexaa layidhi dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed, si quman baa farta loogu fiiqo layidhi waa xadgudub, lamana ogolaan karo in lagu xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya in lagu xadgudbo. midka ad heshiiska la gasheenna weliba farta lagu fiiqo waxaa layidhi waa maamul goboleed baa layidhi. Waxaad heshiiska la gasheen maamul goboleed, baad heshiis la gasheen, heshiisna ma aha, waxaa heshiis ma geli karo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale baa layidhi. Meel fog baa horta Itoobiya looga soo noqday, aad u fog ayaa Itoobiya looga soo noqday, iyagoo waxa weeye xagga nadeynin oo qalbiga uu dhagax yahay ayay halkaa ka soo dhaqaaqday. Aad bay soo dhawaan dhowdeen iyagoo wada waxa weeye urdufsan oo socod foolxun. Halkaa horta Soomaaliya guul weyn oo taariikhi ah uga soo hoyatay, walow guulo badan lasoo gaadho oo dee midowga Afrika iyo midowga Yurub iyo waxa weeye urgalabeedka igad iyo cid walbaba ay cambaaraysay oo dowladihii ugu weynaa caalamka ay cambaareeyeen oo Itoobiya waxa weeye la tilmaamo layidhi xadgudub wey waxaad ku socoto. Haddanana midan waa guul kale oo Soomaaliya usoo hoyatay,
oo Itoobiyana dabar jab iyo qalbi jab ku ah in heshiiskaana cadeynaya inuusan u sii socoreynin inuusan u sii socoreynin waa guul kale soo hoyatay weeye guul iyo gobanimo ayaa leenahay shirk isla shirk kale oo muhiim ah ayaa isagana shalay dhacay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka qayb galay waa shirka iskaashiga talyaaniga iyo madaxda afrika madax badan oo afrikaan ah tagtay sida aan horeba u sheegnay 15 madaxweyne in ka badan ba meeshaas iska waxa way iska diwaan gelisay oo tagtay oo Roma waxa way ka haadirtay 8 ra'iisul wasaare in ka badan iyadana way tagtay madaxda dhamaantood waa afrikaan ilaa 12 waa 22 wadan ayay matalahayeen madaxdaasi 15 iyo 8 markii la isku daro 23 wadan bay matalahayeen erga kalena wadamo kalena ergay soo dirsadeen oo wasiirada soo dirsadeen oo iyagana waa joogan laakiin waa madaxda ugu sareysa ee ugu maqaam sareysa ee shirkaasi Roma ka qayb gashay way waa talyaaniga Roma marka ina leeyahay talyaaniga madaxa caasimadda talyaaniga way si kastaba marka shirkaasi isagana waxaa lagu soo qaadanayaa horta iskaashiga talyaaniga iyo Afrika madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqado dhowr page ah oo diyaarsan oo meelihii uu ka seexan waayay ah iyo meelihii Soomaaliya ay ka bogtay ah iyo xadgudubka Itoobiya ayuu meesha horta miiska saartay arbu ku dul akhriyay marka ku dul akhriyay wuxuu ka bilaabay iskaashiga talyaaniga iyo Afrika ma hirgeli karo oo ma socon karo oo ma xoogaysan karo haddii talyaanigu uusan dowladaha gal daran uusan farta ku fiiqin oo la tilmaamin oo xadgudubyada waddan afrikaan ee waddan kale ku soo xadgudubaa aan la isla qabanin heshiiska ma midho dhal ma noqon karo wuxuu si fiican farta ugu fiiqay Itoobiya inay ku soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed badeed Soomaaliya inay Itoobiya ku soo xadgudubtay wuxuu farta ku fiiqay Itoobiya in arinta ay ku dhaqaaqday uu yahay arin geeska Afrika u horseedi karta caqabado waaweyn oo sababi kara dagaalo iyo in bulshada isdhexgalka bulshadu uu istaago wuxuu tilmaamay oo si fiican u tilmaamay in loo baahan yahay in isku dhinac looga soo jeesado waddan walba oo waddan kaloo dariskii ah ku xadgudub ah la isla qabto la tilmaamo si xasilooni nabadgelyo barwaaqo iskaashi dhaqaale iyo isdhexgal bulsho geeska afrika ay uga haraqaado micnaha ay uga sii xoogaysato talyaaniga madaxa un buu fowrariyey talyaanigii madaxa un buu fowrariyey sababto waxaa la yidhi iskaashigaad raadinaysid ee dhaqaale ee waxa way aad raadinaysid afrika ka raadinayso maba soconaye annagii baaba duulaan isku hayna annagii baaba isku xadgudbayna wadamaba waxa way xadgudub wada wadamaba waddan kale doonaya dhulkiisa inay qaataan maxaa iskaashiga meesha yaala lagu yidhi talyaaniyow maxaa iskaashiga madaxuu fowrariyey wuxuu yidhi oo kale xusay aniga waddankayda waa waddan qani ah shidaalka badroolka macdanta uraniumka wixii oo dhan baa qotoma waa waddan ay ka faa'iidaysan karaan oo faa'iido weyn u leh haddii la soo saaro oo nabadgelyo ay dhalato wadamada afrika oo dhan iyo caalamka dhan anfacahaya wax anfacaya ka soo baxaya buu yidhi caalamka dhan anfacaya ka soo baxaya looma baahna marka in dab laga shidee waxaa loo baahan yahay in nabadgelyadiisa laga shaqeeyo la iska kaashado barwaaqada dhulka ku jirta la soo wada saarto caalamka dhan idinkana u inaanfaco annagana u anfaco ayaa loo baahan yahay laakiin waddan afrikaana oo darisnahay baaba duulaan wadaba oo doonahaya inuu nagu soo duulo waddankanada wuxuu ku qaato wiil xoog uu ku qaato madaxdii talyaaniga saa unbay wada dheer hoos unbay wada foorsadeen hoos unbay wada foorsadeen ma soo koobi karo khudbaddu waxay ahayd khudbad xasaasi ah run ahaantii meelo badan taabanaysa madax badan oo afrikaana halkaasi ka hadlay oo iyagana tilmaamay inaysan marna loo dulqaadan karin in waddan afrikaana waddan kale uu ku xadgudubo oo madax banaanidiisa dhuleed iyo madax banaanidiisa badeed iyo madax banaanidiisa waxa weeye cinaadba uu ku soo xadgudubo marna looma dulqaadan karay dhaheen meeshaana Itoobiya waxay ka jeedisay garan weyday budu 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 indhee matakajow indhee zigajow indhee ninina waxoodabay bilaabeen aan meesha loo joogin oo aan waxa weeye ka dhaadhacaynin madaxda halkaasi ka soo qayb gashay annaga Itoobiya haddaan nahay nabadgelyadan ka shaqaynaa Itoobiya haddaan nahay waxaan ku dadaalaa inay waxa weeye geeska afrika nabad ka dhalato wada noolaansho la helo la wada dhergo la wada barwaaqoobo babababa Itoobiya marna ma doonaysa inay waddan kale ku xadgudubto haddaadan doonaynin inaad ku xadgudubto yaa ku yidhi waxa weeye degmada lagu hayaa badda ku taalla waxa weeye qaado oo hunguri kaa galo
يا كوجي السيلع هنقولي هكاجرو بدو بدو بيهور تبعش الله سو يستعين إياكو أم حوي حاجة ندين حاجة ندين أيه يريد وين إذا روما يعني كسر أحب الحين هرت شركة سنة دبر جبكي وجوينا أيه إثيوبيا كلا كلنت إثيوبيا مركز هذا قرش يال كلا يوضع وحير ربطة إنا يحسن شيخ محمود لاسو أفضوبه للا كلنسيو للا فريسيو كلن فول كفول أي قاتان أي كوكان عيان ورحسن أنا ومرة بنا إنا كوجسو دولو ورحسن أنا ونقول كصومالي حوجنا كوقادة الدول المينة نجا كده كرا نسي كرو نسي صحيح عقيب كيالو صحيح عقيب كيالو حاسة شيخنا وركي سوا بعد يوحي ديسكاشي قد قالة يا مالقشقة ودن ودن كلا إنه مالقشلو ووحا لبدا بلشبه مهمة لكن مرة لما أقبل أي حد قذب عط أو أن لو صومرين دولتي ودن كاسي حكومتي مرة لما أقبل أي مركة حربة إنه يلاه بعد يلسان ما يسبو حد ربطان مالقشي ده كذا مالقشتان بياد ربطان ها وإلا حسين هلي نوي ده كذا مالقشتان أنا ينسين هورتا كاكل لابتا كامركة كلا لابتان ده كذا مالقشتان أنا ينسين أيه حقيقة لقسين عرف كاوطن بيا لقسين بدأ ويني وحوي الصومالي لقسين أحمر أيه عد قادن كرتجرين هل كاسا لقسين ولا دي هل كا مال قشرة هدي الله ربك قبل كسناك بلقسين دش يساوطن بيا يا لقسين هل كاسا لقسين هل كاسا مال قشرة ولا دي إتوبي مرك أول كائن تردن الصومالي ده يدقته يسود حق هذا يسو حبشي قوري سدي لارك شعب كلاين با هل كاسا لقيني لكن متى لقاي هدي لسيه سير على سيو كنت كيلومتر بإتوبي يجرت كنت كا كيلومتر بولا عمري والله عمري لو بقول شاب بقول أكون قيس بلد تشينيا حقيقة هذه سعدوك مرك حقيقة هذه إن كنت أصلا كذبنا سدح مليون حبشية دقيسية وراما هذا حقيقة هذه مرك ده هذا ما أنت واحد عنا الله هلك دقيسية وبدا وحود دونتي وكلون دونتي هذا هو أنت هذه ملا هذه مرح حصل مرك وكذب أنا يا إن هلك توتلي بإثيوبيا أو حبلا قصينين أو إثيوبيا هدي وحلا سينا يعرف كوجودهم بيا لقسيه ليه هذا هل كمال كشده بلد وحكسه دجستان دكلا وحكسه دجستان كسر ما يستع قرشها أنا واسع ذا إثيوبيا أنا وين وطاي وحدوني سيدي حسن شيخ محمود أي أقطع دعين الحين ما دام أوفش المي أدون كور دانسكودين عوجسه جتسي سومالي ذوق على أي أركتي هوب كلا قاتي أي هذا أي وحوي كرواقستي إن أي ليجي حنجرون كلا الله بنا يسوع هدي أي حوج سكوت أي ذين كوي معه مصاب الحين وسم وحبه وهرجلني ما كأركتي حرض أنا يضنا واسع طا Somalia قول بان أرجينينا ومدى Somalia وحلوب باهن يهي إنا اسكو للاح وغسو جيتسنو لول كان إناقا إسكالي الجيل كان إناقا دنبايا إنا كسينا اللوب باهن يهي إناقا عبا يوغي باين غسو سيمي عبا يوغي الأهوية دين با كسو سيمي إنا إناقنا كسينا اللوب باهن يهي وجيل كان إناقا دنبايا كسينا أيا اللوب باهن يهي isku dhinaca looga soo jeedsado qoloobtiina hala mideeyo umada Soomaaliyeedna waxa loo baahan yahay markaad aad wax ragtaan inaad commentiga ku karbaashtaan nimankan oo wargeysyadooda gashaan oo TV-yadooda gashaan oo warbaahintooda meel walba ay ka hadlaysaa inaad commentiga ku jaftaan luqada ingiliishka ugu soo qortaan ingiliishka way yaqaanaan Ethiopian ku ee ku hadalka ma ka xune akhriskooda kuma xumaane ee commentiga ku soo jafa oo waliba Addis Standard waxa weeye waa wargeyska ugu weyn Ethiopia ka soo baxay weeye midkaas aad baa looga hadlaa waayahan dambe oo arintaas lagu soo qaataay halka ku jafa Addis Standard baa leeyahay halka ku jafa intaad gashaan oo Google gashaan oo aad like saarataan oo waxa weeye follow dhahdan halka ku jafa insha Allah taala gool iyo gobadiba ayaan u rajaynaynaa Ethiopia jabtay aan isdaba raacino